xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa maanta si rasmi ah u soo aqmeeray kalfadhiga 14-aad ee muddooyinka ugu dambeeyay u socday xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley, waxaana kalfadhigan 14-aad lagaga dooday 6 qodob oo ahaa warbixin sanadeedkii 2017, xisaab xidhkii miisaaniyadda 2017, dejinta iyo ansixinta miisaaniyadda 2018, xogsiinta xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley ee xaaladda biyaha Gabiiley, iyo in kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyo taariifada ay qaadato dawladda hoose ee degmada Gabiiley, isla markaasina 5 qodob la isla falanqeeyay, laga dooday, la isku afkartay, laguna heshiiyay, iyo maanta oo loo ballansanaa qodobka 6-aad dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka degmada Gabiiley, waxaana kalfadhigani kasoo xaadiray 13 xildhibaan. Waxaana ugu horreyn kalfadhigani faahfaahin ka bixiyey mayorka magaalada Gabiiley, Maxamed Aamin Cumar. Waxaan soo xidhan doonaa insha Allahu Tacaala fadhigeenii 14-aad oo ah kulanadii caadiga ahaa aynu ka soo yeelaynay fadhiga, aynu kaga wada hadlaynay qodobkii u dambeeyay 6 qodob ee xildhibaanada golaha isla garteen. 6 qodob oo kala ahaa: qodobka 1-aad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017, golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta 2-aad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta 3-aad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta 4-aad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka 5-aad ahaa taariifada ay dawladda hoose ee Gabiiley ku shaqeyso in iyadana wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo. 5-aad qodob waa 5 qodob oo goluhu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, isla markaana la isla qaatay. Maanta qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ayaanu isugu nimi oo ah wax weeye inay istoortaan. Kulankan kulankii ka horreeyey iyo xildhibaanadu sida u kala gelayaan ayuu goluhu isla qaatay oo ayuu codeeyey, annaguna aanu halkan ka shaacinay. Maantana goluhu wuxuu soo gudbinayaa sharci ahaan oo ayay u dhexdooda ciddii guddidaa guddoomiye u noqonaysay ee sida ofishalkaana u noqonaysay guddida joogtada ah ee uu leeyahay golaha deegaanka oo ka kooban 4 guddoomiye guddi hoosaadyada iyo xoogayaha fulinta iyo maayarkii maayarka xigeenka. Dabeytana ay guddidaa joogtada ay sidaa ku dhisanto oo waajibaadkeedu yahay in 2 kalfadhi ee golayaasha deegaanka dhexdooda ay golaha matalaan. Marka kulankan maanta guddiyadiiba jawaabtii soo celiyey, waxaa fadhiya 13 xildhibaan ayaa kulankan kasoo qayb galay, 8 xildhibaana way maqan yihiin. Waxaa kulankan ay goluhu ku doorteen oo ay guddiyadu kusoo gudbiyeen 3 guddi oo ka mid a guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha. Guddi iyadu weli may soo gudbin, xagga dambe kasoo gudbin doonaana maanta way maqan yihiin. hase yeeshee guddida maaliyadda waxay guddoomiye u doorteen Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Guddida arrimaha bulshada waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cibaade Maxcelmi. Guddida howlaha guud waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cumar Cali Wabsiiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xildhibaanadu. Waxa weeye inay guddoomiyaasha iyo guddi hoosaadka goluhu sida ahaato ay gacanta u taagi doonaan ayaa u codeeyey inay guddi hoosaadka golaha deegaanku sidaa ku shaqeeyaan. Guddoomiyahuna ma codayn, ciddiida iyo cid ka aamustay midna ma jirto, shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka. Si kastaba ahaatay, kalfadhigan 14-aad ee muddo u soo socday golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa maanta kusoo dhammaaday jawi degan. Waayan Xaaji, warbaahinta qaranka magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley.